kulanti wacan daawada kusoo dhawo warbixin gaar ahaaneed ooaan kaga hadli doonno imise wadan ayaa haysta hubka nucleerka meeqa xaba ayaase taalla adduunka oo idil maxayse tahay sababta ay xukuumadda ruushka ee isku casishay kadib soo jeedintii madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putin xiisada ka taagan wadanka libiya iyo dhexdhexaadinta kulamada la filayo inay ka dhacaan magaalada barlin ee dalka jarmalka wararkii ugu dambeeyey duqeyntii ka dhacday saldhigyada ciidamada mareykanka ee dalka ciraaq iyo macluumaadyo kale ayaad ku daawan doontaan qeybta xigta ee barnaamijka falanqeynta balse waxaan ku horumari doonaa warbixinada b b c da ee qortay ee ku aadan hubka nucleerka iyo macluumaadyo kale xilligan oo ay taagantahay xiisada udhexaysa dowladaha mareykanka iiraan sheekadan waxaa wax badane aada uga fahmi kartaa arrimaha hubka nuclerka hubkan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay midka waxgumaada ee khasaaraha ugu badan u geysan karaya dunida qaraxyadiisa aada ayay u awood badan yihiin hal bambo oo neucleer ahna waxay baabi'in kartaa magaala dhan qumbuladaha neuclerka waxay aad ay ugu awood badan yihiin xitaa bambada ugu weyn adduunka ee neucleerka aanan ahayn waxaa jira wadamo badan oo ay kamid yihiin iiraan kuwaasi oo aan loo ogoleyn inay yeeshaan awoodda nucleerka halka kuwa kalana ay haystaan waxaa laga yaabaa inaad su-aalo badan aada iska weydiisa arrimaha nucleerka laakiin macluumaadkan oo b b c da ay qortay ayaa xogo badan xambaarsan muxuu yahay hubka nucleerka waa qaraxyo si xaddhaaf ah awood badan u leh waxaa laga yaabaa inaad xasuusatid ereyada atomis iyo isotopis haddii aad soo dhigatay maadada sayniska kuwaas ayaa qeybka a hanaanka loo mara sameynta bambaanooyinka nucleerka bambaanooyinkani waxay tamartooda ay ka helaan atomisyada oo kala fido ama isu imaada oo si wada jir ah cuf u sameeya taasina waa sababta mararka qaarkood bumbaanooyinka nuclerkaa loogu yiro atomic bum hubka neukleerka waxa uu sii daayaa xaddi aada u si fara badan oo shucaac ah kaasi oo ah mid sababi karaya waxyeelo badan sidaasi daraaddeedna si saameyntooda waxay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxaasi u dhaca kadib hase yeeshee laba jeer oo kaliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida waxaana lagu dhiftay wadanka jabaan sanadkii ixilligaaso uu socday dagaalkii labaad ee adduunka markaasina waxay bambaanooyinkani ey sababeen musiibo weyn iyo khasaare nafayd oo laga xishoodo in tiradiisa la sheego shucaacii ka dhashay bambaanadii lagu dhiftay magaalada horashiim ee dalka jabaan wuxa uu socday dhowr bilood waxaana uu dilay dad gaaraya sideetan kun oo ruux bamkii kale ee lagu dhiftay magaalada najazaki ee isla dalkaasina waxaa iyaduna ay dishay in ka badan todobaatan kun oo ruux tan i xiligaasi wixii ka dambeeye nucleerka weli looma adeegsan dagaal kale sagaal waddan ayaa hadda haysta hubka nucleerka oo kale ah maraykanka ingiriiska ruushka faransiiska shiinaha hindiya baakistaan maamulka israa'iil iyo kuuriyada waqooyi waxaa la isweydiin karayaa yaa samaysan kara hubkan markii sida guud loo eega jawaabta waa inuu samaysan karo qof kasta oo aqoon saynis u leh farsamadana yaqaana ka qalabkana heli karaya laakiin marka laga hadlaya in wadamada loo ogolyahay sameyshishada hubkan iyo in kale jawaabta su-aashaasi waxay qaadaneysaa sheeko dheer waxaa jira wax loogu yeero is-afgaradka xakameynta hubka nucleerka oo afka qalaad lagu yiraahdo n b t kaasi wuxuu ahaa heshiis looga golleeyahay in looga hortago fiditaanka ama faafitaanka hubka nucleerka iyo sidoo kale in laga qaado wadamada aana loo ogoleyn tankun sagaa boqoliyotoddobaatankii boqol sagaashaniyo ko wadan oo ay ku jiraan mareykanka ruushka ingiriiska faransiiska iyo jinaha ayaa saxiixa heshiiska kahortagga nucleerka shantan wadan waxaa loogu yiraa dowladaha ku hubeysan nuclerka waana loo ogolyahay inay haystaan hubkaasi sababto ah waxay sameysteen oo ay tijaabiyeen kahor inta aanan la heshiinin oo heshiiskani n b t loogu magacdaray la dhaqangelin odii bishii janaaiko xitaa iyadoo dalalkaani a haystaan nucleerka heshiiskani ay qaybba ka yihiin iyaga qudhowda waxaa laga rabaa in ay yaraeyaan xaddiga mana loo ogola in ay weligooda iska haystaan israa-il oo weligeed aanan qirin ama beenin inay haysata nucleerka hindiya iyo baakistan midna qayb kama ah heshiiskan mana aysan saxiixin saddexda dhinac kuuriyada waqooyi waxay heshiiskaani ka baxday sanadkii laba kun iyo seddexdii haddaba waxaa la isweydiinayaa marka xagay iiraan ku jirtaa iiraan waxay barnaamijkeeda nucleerka ay bilowday sanadkii kun sagaal boqol io kontomeeyadii markastaana waxay ku adkeysanaysay in tamarta neucleer-ka ay sameyneysa ay tahay mid nabad a laakiin waxaa jira shaki laga qabay inay si qarsoodi ah u sameyneyso hubka nucleerka arintaasina waxay keentay in golaha ammaanka ie qaramada midoobay maraykanka iyo midooda yurub cunuqabateynna ay kusoo rogaan sannadkii laba kun iyo tobankii taasi waxay keentay in sanadkii laba kun shan iyo tobankii heshiis ay galaan iiraan iyo wadamada kale ee quwadaha waaweyn kaasi oo iiraan ku saxiixday heshiiska dhigaya in ay baabiciso bacriminta nuclearka cunuqabateyntana looga qaado laakiin madaxweynaha mareykanka trump ayaa heshiiskaasi cagta ku dhiftay bishii mey sanadkii laba kun sideed iyo tobankii haddana waxay dalalka reer yurub iiraan looland ku gelinayaan inaysan u hogaansamin qodobadii heshiiska sidoo kale markii sanadkan cirkay isku shareertay xiisada u dhexeysa mareykanka iiraan madaxweyne trump ayaa wacad ku maray in aanan loo ogolaan doonin inay yeelato hub nucleer ah inta isaga uu madaxweyne yahay kadib markii cara a ka dhalatay dilkii maraykanka baqdaad uu ugu geystay jenaraal reer iiraan ah oo lagu magacaabo qaasim sulaymaani iiraan waxay sheegtay inaysan usii hogaansami doonin xadidaadii qeybta ka ahayd heshiiska sida kor ka xusunna waxaa mustaqbalka la damacsan yahay in hubka neucler-ka laga baabi-iyo guud ahaan dunida tirada bambaanooyinka neucleer-ka ee dunida taale waxaa hoos ay uga dhacday toddobaatan kun oo madax oo ay ahaayeen sanadkii kun sagaal boqol sideetan iyo lixdii iminkana waxaa la sheegaa inay gaaraysa afar iyo toban kun oo bambo mareykanka ingiriiska iyo ruushka waxay dhammaantood hoosee usii dhigayaan xaddiga hubkaasi ay ka haystaan laakiin waxaa la aaminsan yahay in shiinaha baakistan hindiya iyo kuariyada waqooyi ay sameysanayaan bambaanooyin dheeraada sida uu sheegay ururka seyniysiyahanada ee maraykanka bishii juulaay sanadkii laba kun toddobayo tobankii waxay u muuqatay in dunida hal tallaabay u qaaday sidii looga xaroobi lahaa hubka nucleerka kadib markii inka badan boqol waddan ay saxiixeen qaraar ka soo baxay qaramada midoobe oo dhigayay in si wadajir ah loo baabiiyo hubkaasi loona mamnuuco laakiin dalalka ku wabaysan nucleerka ee kale ah maraykanka ingiriiska faransiiska iyo ruushka ayaa hor joogsaday hirgelinta qaraarkaasi ingiriiska iyo maraykanka waxay sheegeen in qaraarkaasi uusan damaanad qaadi karin amniga dunida maadaama nucleer-ka udub dhexaad u u ahaa ilaalinta nabadgelyada caalamka muddo ka badan toddobaatan sano halka dalalka maraykanka iyo ingiriiska ay yareynayeen bambaanooyinka ku jira baqaaradooda hubka nucleerka haddana qubarro ayaa sheegaya inay sii xoojinayaan awoodda bambaanooyinkaasi ay leeyihiin ingiriiska ayaa sii casriyeynaya nidaamka hubka nucleerka maraykankana waxaa laga yaabaa inuu lacag gaaraysa hal triliyan uu u adeegsado sidii uu dib u ugu kordhin lahaa awooda nucleerkiisa ilaa sanadkaaku aartank kuuriyada waqooyi waxay sii wadaa tijaabinta iyo horumarinta barnaamijkeeda nucleer-ka iyadoo gantaala reeday xilli aada u dhow oo ah bishii octoobar sidaasi awgeed inkastaoo dunida ay kusii yaraanayaan tirada bambaanooyinka nucleer-ka marka loo ego soddon sane ka hor uma muuqata in mardhow laga xoroobi doono hubkaasi ama si buuxda loo baabi-in doono waxaan filayaa inaad macluumaadyo badan aad ka ogaateen warbixintii b b c da ee ka qortay wadamada haysta hubka nucleer-ka markana aan soo koobno macluumaadyada kale xukuumadda ruushka ayaa gabi ahaanba is cashishay kadib markii saacado kooba madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putin uu soo jeediyay qorshe uu doonayo in wax lagaga bedelo dastuurka dalkaasi taasi oo horsheedi karaysa in xilkiisa uu sii joogo muddo dheer valadimir putin ayaa doonaya in qorshaha uu ku doonayo in xilkiisa kusii dheereysto ay tahay mid gebi ahaanba la doonaya marka hore in dastuurka wax looga bedelo haddii wax ka bedelka lagu sameeyo dastuurka oo loo qaadi doono afdi dadweyne uu hirgalo waxaay horseedi doontaa in awooda madaxweynaha ay ku wareegta baarlamaanka madaxweyne buuti sida dastuurkaasi uu dhigayo qorshahu waxauu yahay in xilka uu ka dego sanadka laba kun afar iyo labaatan xilligaasi oo ay ku eg tahay muddoxileedkiisa afarta jeer ee u tartamay balse waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo inuu mar kale uu doonayo in xilkaasi uu sii qabto sababta dastuurka oo u badelayana ay tahay arintaas waxaa kaloo jira warar sheegaya inuu damacsan yahay inuu si dadban uu maamulo ruushka madaxweyne putin ayaa qorshaha cusub u gudbiya baarlamaanka dalka ruushka xilligu qudbaddu u jeedinaya labada aqal ee baarlamaanka ila dowladda ruushka ayaa b b c da dhankooda waxay kasoo xigatay inay golaha wasiirada aanay ka warqabin iscasilaada ra-iisal wasaaraha uu damacsanaa ka hor ku dhawaaqista qorshaha cusub manajirin cid filaysay in sidaasi ay dhaceyso hogaamiyaha <muchas> ruushka ayaa labada aqal ee baarlamaanka u jeediyay in afti dadweyne la qaban doono isbedelna lagu sameyn doono dastuurka si awoodda dalkaasi loogu wareejiyo baarlamaanka awoodda iyo mas-uuliyada lagu wareejin doono baarlamaanka ruushka ayaa waxaa kamid ah in ay door muhiima ay ka qaataan magacaabista ra-iisal wasaaraha iyo golaha wasiirada madaxweynaha oo kaliya ayaa haatan awood buuxda u leh soo magacaabista qofka noqonaya xilka ra-iisul wasaaranimada guud ahaana macluumaadkii iyo falanqayntoodii waa naga intaa qaybtan qaybaha la mid a ee ku xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo halkan waa maracadashww ka mi noqo saxiibada sida joogtada helamacluumaadyada kaadahsoonhalkan waa maracadashow ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u helacluumaadyada kaadahsoon